salaamulahi alaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatu waxaanu wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada tabinteena wararka soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan haga media qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinku soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay fahad yaasiin oo aad uga cabsi qaba in rooble uu isbaaro u dhigto kursigiisana uu dhaafiyo saciiddani oo awooddii ugu xoogganayd u adeegsanaya doorashooyinka ka dhacaya magaalada boosaaso iyo wasiir caanka ahaa dowladda dhexdeeda oo arrintaasi walaac gaara ka muujiyey fanaan caan ah oo u soo istaagay qabashada mid ka mid a kuraasta lagu dooran doono magaalada beledweyne haddaba waa fanaankii xilligaas ayuu ku soo biiray fanka waan idiin soo gudbin doonaa IMF waxay ku hanjabtay in dhaqaalaha soomaaliya ay siiso ay joojin doonto ilaa iyo bartamaha sanadkan haddii doorashada ay sii jiidanto sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey nabad iyo nolol awood ciidan xilligan gacanta magu dhigi kartaa doorashooyinka beledweyne iyo garbahaaray falanqayn ayaan ku samayn doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkeen aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin warraan haddii aadna la joogta waad ku maadsantaha la joogitaankaaga waxaan ku leeyahay muuqaalka like dhasi meel fog ugu gaaro sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa in aad gruubyada whatsapp-ka iyo facebook-ga ku sii sheer garayso waa maalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha febraayo sanadka 2022-ka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka hormarnay fahad yaasiin xaaji daahir ayaa lagu wadaa in berito uu ka dego magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan si halkaasi uu u tago islamarkaana uu markaasi uga soo qaato kursi yaala oo uu ku fadhiyey faarax sheekh cabduqaadir oo adeer u ah fahad haddaba cabsida ugu weyn ee uu qabo fahad waxay tahay in xilligan is-hor istaag uu ku sameeyo ololihiisa doorashada iyo rajadiisaba ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble warar kala duwan ayaa ka soo baxaya taliyihii hore ee nisa fahad yaasiin xaaji daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee dhinaca madaxweynaha fahad ciidamo fara badan ayuu ku daadguraynayaa beledweyne si ammaankiisa loo xoojiyo iyadoo ciidamada amisom ay kaalin weyn ka qaadanayaan in ammaankiisa la sugo maalinnimada berita ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa culays badan saaray kursiga uu tartamayo fahad oo uu ku fadhiyey xildhibaan faarax sheekh cabduqaadir oo hadda sababo la xiriira xagga caafimaadkiisa dibadda ugu maqan waxaana suuragal ah in rooble uu is-hor istaagiisa ku sii adkaysto islamarkaana dhabarka uu ka toogto ninkan 5 sano aynu ka soo gudubnay awoodda dowladnimada soomaaliya aad iyo aad u muuqday inuu saameyn ku lahaa fahad yaasiin xaaji daahir marka la eego waa nin aad iyo aad saameyn iyo galaangal u leh waxaanaan la ogaan karin in rooble uu ku fashilmi doono tallaabadan iyo in kale saciiddani ayaa awooddii ugu weyneed wuxuu u adeegsanayaa xilligan doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan magaalada boosaaso ee 16 kursi ah dani ayaa la sheegay ciidamo habraaca aan waafaqsaneyn in uu isugu geeyey boosaaso islamarkaana uu doonayo in amniga ay sugaan wasiirka qorsheynta xukuumadda soomaaliya jamaal maxamed xasan ayaa sheegay in hanaanka loo marayo doorashada boosaaso ay tahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada waraysi uu siiyey p p c da ayuu ku sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso teendho laga dhisay taas oo la doonayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka ammaanka goobta doorashada waxaa ilaalinaya ciidan aan ahayn ciidanka soomaalida ee lagu talagalay amniga doorashada sida booliiska ama ciidanka kale ee heshiiska lagu ahaa ee amisom ayuu yiri wuxuu xusay in ciidanka sugaya amniga ay yihiin ciidanka p m p f oo uu sheegay in ay meelo kale taageero ka helayaan taas oo uu sheegay in habraacii ka hor imaanayso marka la fiiriyana ay tegi karto xaaladda meel aan habooneyn magaalada boosaaso ayaa dhowaan lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada 11 kursi oo markaasi ka mid a 16 kursi ee loo qoondeeyey in magaalada doorashadeedu ay ka dhacdo kulamo kala duwan ayaa magaalada ka socda waxaana muuqanaysa isimada inay doonayaan xaaladda inay soo dhex galaan inta talo faraha aysan ka bixin waxaa sidoo kale muuqanaysa daawadayaal in saciid cabdulaahi dani uu doonayo awood ciidan inuu ku qabsado guud ahaanba kuraasta taala magaalada boosaaso arrintan oo inta badan dadka reer boosaaso ay hadal hayaan madaxweyne farmaajo waxaa laga diiday oo laga hor istaagay in uu ka qayb galo shir caalami ah oo ka dhici lahaa magaalada brussels ee xarunta dalka beljiumka
sida ila wareejinta diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan madaxweynaha mudaxleedkiisa dastuuriga ah uu dhamaaday 8 Febraayo 2022 maxamed abdullahi farmaajo ayaan lagu casuumin shirka midowga yurub iyo afrika uga socda magaalada brussels ee dalka belgiumka midowga yurub ma casuumin madaxweynaha xilka ka dagaya ayay tibaaxeen ila wareejyo si dhow ula socda furitaanka shirka EUA US Summit oo markaasi ah mid ay ka qayb galayaan madaxweynayaal kala duwan oo ka mid ahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta farmaajo oo xilka sii haya in ka badan hal sano oo sharci darro ah kadib markii uu dhamaaday waqtigiisii dastuurka ku meel gaarka uu siinayay ayaa la kulmay dhaleeceynta xulufada reer galbeedka isla markaana waxa uu ka mid yahay shaqsiyaadka sida joogtada ah loogu hanjabayo in tallaabo laga qaadi doono xayiraadna la saari doono marka la fiiriyo xeeldheerayaasha sida weyn u fahamsan farsamooyinka xagga sharciga iyo siyaasadda waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo wuxuu isku furay furmo hor leh oo siyaasadeed isaga oo cadow ka dhigtay qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka saaxiibna ka dhigtay qaar ka mid a dowladaha khaliijka laakiin farmaajo iyo villa somaaliyaba wax war ah oo ay ka soo saareen ma laha shirkaas iyo ka qaybgalkiisa maadaama midowda afrika xubin firfircoon ay ka tahay jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya dhinaca kale haddii aynu eegno waxa ugu badan ee dadku ay hadal hayaan waxay tahay nabad iyo nolol qori caaradiisa ma ku boobi kartaa kuraasta taala beledweyne iyo garbahaarey garbahaarey weli villada waxay doonaysaa in sida ay doonto ay ka yeelato 16 kursi ee halkaas yaalana axmed madoobe mid ka mida xitaa uusan dhadhamin ama dhinaciisa uusan u jiidan sidaasi la mid a nabad iyo nolol waxa ay ciidamo ku daabuleen magaalada beledweyne ciidamadaas oo shaki badan laga qabo inay qayb ka noqon doonaan boobista kuraasta u taala beelaha soomaaliyeed halkaasi marka la fiiriyo magaalada beledweyne istaraatiijiyad ahaan waa magaalo muhiim ah doorashadeedu waxay ku soo aaday xilli cali guudlaawe ay nabadii nolol u fududaysay inay ka dejiso magaalada wuxuu la heshiiyey dadkii magaalada uga buuqsanaa gaar ahaan beesha xawaadle waxaase loo arkaa inay tahay nabad iyo nolol istaraatiijiyad ay ku go'aansanaysay in ay culayska isaga dejiso islamarkaana kuraastaas ay gacanta ugu soo dhigto yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle waa nin aad ay dadku u hadal hayaan in markaasi uu si cad horey ugu sheegayba cidda iyagu ay doonayaan inay soo saari doonaan beelaha qaar durbadiiba waxa ay bilaabeen banaanbaxyo iyo kulamo xasaasi ah oo looga soo horjeedo hirshabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya laakiin waxaa muuqanaysa in aan la ogaan karin xaalka sida uu noqon doono maadaama beelaha tuhun badan ay qabaan garbahaarey inta badan siyaasiyiinta ku haybta ah madaxweyne farmaajo waxay leeyihiin axmed madoobe doorashadan wax kaalina oo uu ku leeyahay ma laha haddana kaaga sii darane waxay leeyihiin doorashada innaga ayaa qabsanayna cidda aan doonanana soo saarayna taasi sidee ku suurageli kartaa iyadoo axmed madoobe uu leeyahay ama afmadow ama kismaayo hala ii keeno doorashada aniga ayaa maamulaya maadaama gobolka gado uu ka tirsan yahay maamulka anigu aan u arimyo ugu dambeyntii IMF waxay ku dhawaaqday go-aan curyaamin kara dowladnimada soomaaliya iyadoo sheegtay in dhaqaalaheeda ay jaran doonto bartamaha sanadkan haddii doorashada ay sii jiidanto hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ah ee soomaaliya waxaana ay shaacisay in dib u dhaca doorashada uu saameyn xooggan ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaaraadka la siiyo ciidamada qorshaha deynaafinta ee muddada soo socday iyo dhaqaalaha dalka madaxda IMF ee soomaaliya waxa ay isku raaceen in soomaaliya aysan u sii qalmin in la kabo miisaaniyadeeda laura jaramiil oo ah madaxa IMF ee dhinaca soomaaliya u qaabilsan waxay ku dhawaaqday in taakulaynta dhaqaale ay istaagi doonto haddii doorashada ay dib uga dhacdo 17-ka bisha may sanadka 2022 oo aynu ku guda jirno sidoo kale waxay intaasi ku dartay haddii doorashada ay sii daahdo in ay ka halis badan tahay arrinta islamarkaana ay halis ku sii noqonayso in IMF ay ka shaqayso deynacafinta soomaaliya iyo bixinta mushaaraadka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed doorashooyinka dib u dhaca uu ku yimid waxa ay khatar ku yihiin waqtiga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo soomaaliya tallaabadan
waxay saameyn taban ku yeelan kartaa shaqada dawladda, ayay tiri haweeneydan. Waxa kale oo ay soo hadal qaaday qorshaha deyn caafinta, iyada oo xustay in Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 bilyan ilaa 10 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo kun waa 400 oo milyan oo dollar. Qayb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deynta waxaa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa 10 bilyan oo dollar. Wixii ka dambeeya 17 May, haddii aan la dhammaystirin doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalmada kabka ah ee lagu gacansiiyo ciidamada ayaa lagu yeeray. Waxaana muuqanaysa in inta badan dalalkii kabka ka geysan jiray miisaaniyadda dalkeena ay horey gacan uga taagteen doorashooyinka inta lagu muransan yahay in iyaguna ay bixiyaan dhaqaalahaasi. Tani oo haddii ay mar kale dhacdo, markaasi curyaamin karta guud ahaanba miisaaniyadda dalkeena. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka, kuwoodii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen Haga Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale maadsanid.